الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن داود الملبو أجوكان هلكان وجانالك عالدير نيوز كسود وادو قدو بادو ووين وراركا آن دين هاي مسؤولين كاترسان دولادة فدرالكي سوماليا وغرح لغو دلي قدمي واحد يسراكيل نبسوكيد آه أو لغو دلي دقمدا كاحدة يبقبالك بنادر أي أدا نيسو كدكت أمن الدرو كدلاتي دكت مقدشو يا نيسو ديدي باريستا كونتينر هذا لغو مرنسيني هاي عبنا كاترسان داعش يا الشباب أو لغو حكومي دلتو غشاه يا حبسي حلدبان ماريا أو كشفاي دقال أدق أو دحماي ريوزارة كوحيقين كمهدي قوليد يا سيقا maxaa looga hadlay kulankii maanta dhexmaray qorqor iyo James Iswaan qodobadaas oo faafasan ku soo dhawaada daawadyaal channelka hadii aad ku cusubtaana subscribe saaro gaari miinaysan ayaa lagu qarxiyay masuuliyiin degmada kaxda ee magaalada Muqdisho kadib gurmad ay u sameeyeen gudoomiye waaxid ka tirsan waaxda shanaad ee degmadaasi warar hadda soo baxay ayaa sheegay in dabladeed ee dhashay gudoomiye waaxid kiisinka dheer ee degmada Kaxda Ibrahim Culow Cali ay halkaasii uga tageen gaari miineysan kadibna ay qarxiyeen markii ay goobta kaareen masuuliyiin ka tirsan degmada Kaxda oo gurmad halkaasii ugu tageen masuuliyiinta la qarxiyay waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf iyo taliyaasha booliska ee nabadgelyada degmada waxaana markii ugu horeysay ay sheegayaan inuu qarxu geystay qasaar dhimasho iyo dhaawac leh taliyaha nabadgelyada degmada Kaxda ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa sidoo kale askartii la socotay madaxda uu dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray iyadoo gudoomiyaha degmada Kaxdana uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in qasaar badan uu jiro balse ay dib ka soo sheegi doonaan qasaaraha iyadoo lagu qarxiyay gaari ay meesha uga tageen dabladeed dhishay mas'uulka gudoomiyaha waaxidka ahaa kooxubaysan ayaa maanta dil qaarijin ah ka fulisay waaxda shanaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir gudoomiye waaxid kale dilay oo lagu magacaabay jiray Ibrahim Culow Cali ayaa ahaa gudoomiyaha waaxda shanaad ee Ziinka Dheer ee degmada Kaxda iyadoo uu ku geeriyooday rasaas ay ku rideen dabley wadatay gaari Nissan Serif Aware gaadma oo ay ku qaadeen dableyda mas'uulkan waxaa goobta ka baxsaday dableydii falka geystay iyadoo markaasii kadib halkaasii ay gaareen ciidamada amniga oo baaritaan sameeyay balse aan u suura gelin ay gacanta ku soo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyay weerar dhawaan ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeele ayaa la sheegay ama sheegtay kooxda Daacish mana jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ayaana weli ka hadlin falka amni darre ee ku soo laalaabanaya caasimadda hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka digtay amni darro ay sheegtay in ay ka dhalan doonto degmada magaalada Muqdisho qoraal uu soo saaray taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ay muddo ku daba jireen dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka helaan degmada Muqdisho iyo galaangalka ay u leeyihiin inay kala soo degaan maadooyinka qarxa sidaasna lagu qabtay ilaa iyo 79 oo maadada sulfuric acid ah iyada oo gacanta lagu hayo ganacsato arrinkaas uu ahayd marin NISA ayaa go'aansatay inay baarto dhammaan konteynerada laga soo dejiyo degmada Muqdisho balse arrintaasi waxaa ka hor yimid saldhigga booliska degmada laantiraha canshuuraha customka wasaaradda maaliyadda maamulaha degmada Muqdisho iyo maamulka degmada ee qaybihiisa kala duwan waxaan cadeynaynaa in NISA gobolka Banaadir uusan qaadi doonin mas'uuliyadda amni darro ee ka dhalan doonta degmada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraal ay NISA soo saartay qoraalkan oo loo ogeysiiyay wasaaradda amniga taliska ciidamada booliska taliska hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay ama lagu yiri taliska qaybta sirdoonka iyo nabadgelyada gobolka Banaadir wuxuu in muddo ah dabagal ku hayay dhaqaalaha argagixisada ay ka helaan degmada Muqdisho iyo galaangalka ay u leeyihiin inay kala soo degaan maadooyinka qaraxyada sanadkan gudihiisa waxaa ka hortagnay 10 konteynar oo maadooyinka qaraxyada ah ayna argagixisadu doonayeen inay ku soo dejiyaan degmada Muqdisho konteynarada lagu qabtay degmada Muqdisho ayaa tankoodu waxa uu gaarayaa ilaa iyo 79 metric ton oo maadada sulfuric acid ah waxaana gacanta ku haya lagu hayaa ganacsatadii marinka u ahayd maafiyada Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay NISA hadaba si loo hubiyo badqabka shacabka Soomaali waxaan go'aansanay in si adag loo baaro guud ahaan konteynerada laga soo dejinayo degmada Muqdisho waxaa shaqadaasi caqabad ku noqday
saldhigga booliska ee dekedda, laanta ilaalinta canshuuraha, kastamka wasaaradda maaliyadda, maamulka furdada Muqdisho iyo maamulka dekedda. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa in taliska qaybta sirdoonka nabad sugidda gobolka Banaadir uusan qaadi doonin mas-uuliyadda amni darro ee ka dhalata. Arrinkani ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyay dagaal adag oo isaga iyo Mahdi Guuleed ku dhex maray xilka ra-iisul ku-xigeenka. Anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyay xil ra-iisul ku-xigeen. Markii dowladdii Xasan Qayre la riday, waxaan aaminay inuu kursiga ra-iisul ku-xigeenku bannaan yahay. Waan raadiyay, laakiin kalamaanka nagu dhacay aniga ee ra-iisul ku-xigeenku waxa uu aaminsanaa inuu isagu wali kursiga ku fadhiyo. Dagaal adag baa meeshaasi nagu dhex maray. Mudane ra-iisul, haddii aad ku guuleysatay waan kuu hambalyeynayaa, waana kula shaqaynayaa, ayuu sii raaciyay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo khudbad ka jeedinaya xaflad uu xilka ku wareejinayay. Wasiirka hore ee warfaafinta waxa uu bogaadiyay xukuumaddii Xasan Cali Qeyre isagoo yeeyay, "Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaan ku faraxsanahay inay ahayd dowlad isbeddel leh oo weji dalka qurxisay, wax badanna beddeshay. Intii anigu aan soo joogay waxay ahayd xukuumaddii muuqaalka badneed, uguna isbeddelka badneed waxa ay doonayso inay fuliso ugu xoogga badneed, waana ku ammaanayaa," Xasan Cali Qeyre ayuu yiri Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada kulankula qaatay ergega gaarka ee xogeeyaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan kadib markii uu maanta gaaray magaalada Dhuusa Mareebe. James Swan iyo waftiga hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wakiilada AU Midowga Afrika Faransiiska Modera Igad Jamaal Xaaji Axmed ayaa gaaray xarunta maamulka Galmudug halkaasi oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Kulanka Qoorqoor iyo Iswaan ayaa looga hadlay arrimo dhow ah, iyada oo si gaar ah diiradda loogu saaray doorashooyinka xaqiijinta amniga, iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxay labada dhinac si aad ah isugu gorfeeyeen ama isku soo hadal qaadeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in la amba qaado. James Swan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu hirgelin doono xarun ay leedahay qaramada midoobay oo laga hago howlaha horumarineed ee deegaanadaasi. Inay joogaan wafdigan uu hogaaminayo James Swan waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxa sarsare ee maamulka Galmudug, iyadoo ay suuragal tahay inay deegaano dhowr ah booqdaan. Ciyaaray warkii waa naga. Intaa waad ku maatantay daawashadada Janaalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro nabadgelyo.